iska jira Arsenal ay Wolves goolashada dambe goolashadu waxay yimaadaan qayb dambe ciyaarta iska jira caawaya Jimenez iyo ninka iska jira Jota iyo waliba ninka liraado gaar ahaan midka xooga weyn ee iyo dadka saarsada adama Traore lana soo Wolves waxa uu leeyahay 73% goolashada horyaalka xilheeradkan waxay dhalayeen qayb tirada ciyaarta marka qayb talabaad ninka ma kaayeen idin gaadin nimankan goolashada 73% qayb talabaad un bay dhashaa war nimankan Wolves sanadkan waa laga yaabay Espirito Santo runtii wuxuu ka dhigay kooxdan in aad ahayn waraadnimo waxaan ku arki jiray horyaalka Spain saasna qatar muwan u hayn war ingiriiska tuu imaado saaxiib xisriya ka wariga kan dhanka kalena Arsenal bariyaan shisabay la saxanay ciyaartooda kooxda maalin 4-aadii waxay ka saxayeen shisay ciyaartooda qatarta badan ee waa yasaaka jumciina waxay la saxdeen ciyaartooga lagu magacaabo Gabriel Martinelli labada ciyaartoo xil ciyaareedkan waxay ahaayeen kuwa qatar badano saaka xil ciyaareedka 3 gool ayuu dhaliyay walibana 10 gool buu caawiyay Martinelli xil ciyaareedka 10 gool buu dhaliyay 4 gool buu caawiyay labada ciyaartooba Arsenal way isbeeg kala saxdeen baa leeyahay Arsenal waxa la sheegayaa barti inuu ku dhudanay qaadato waxaan Arsenal ku garaacay saac kooxda Napoli taanka oo bariyan tartan kula jirta Arsenal waxay diyaar u tahay leey mushaarad 3 laab ah inuu isiin doonan ciyaartooga lagu magacaabo Thomas Partey 4 shimil ku gadan doonaan waa arsan waa kacsatay bariyahani ciyaarihii waa nagayta asxaabay nabadgelyo.